asxaabta sida u dhantiin soo dhawaada mar kale waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamijka la system beat. Waa maxay system beat? System beat inta badan dhalinyaro badan horta way isoo weydisay, midda kale dhalinyaro badan oo ka cabanaysana waa arkay oo dheesa aniga lacag badan waa dhigtay balse lacagtii aan ka filayay ima siin lacag ka yar u sii anoo taas ka duulayo wax walbana markaad aad soo tabinayso waxaa fiican xaqiiqada inaad ka soo tabiso. Marka intaanan hadal meelaha laga yiri aan soo qaadanin waxaa isla bal adii marka hore isku tijaabi, markaad isku tijaabisa kadib asxaabtaada la wadaag sidaas aan rabaa inaan idinla wadaago oo itusu taabsi aqaan aniga. Meeshaan hadda waxaa ujeedaan barnaamijkan waa system beat, waa lacag aniga aa dhigtay aniga aan helay ha yaraataa badna laakiin sidaan si wax yiinaan rabo inaan idinku sheego. System beatkan hadda waxaa ujeedaa meeshaan bal fiiri 5ta bisha ilaa iyo 8ta bisha kooxihii markaas jiray oo xalay ku ekaay aan dhigtay 20 kooxood ka mid ah. Marka sidaa ujeedaan waxaa meeshaan system horteeda waxaa ku qoran 2/20 micnaha oo micnaheeda tahay 20 koox 2 kamid ah hadday ay ii badiso lacagteeda isii lacagtii markaas isaga intuu reytka isagu igu dhuftay iyo inta aniga dhigtay markii laisku dhifto lacagtii laigu talagay inaa qaato. Marka sidaad ujeedaan bal fiir meeshaan Crystal Palace iyo Arsenal waa ujeedaa waa win, Fulham iyo Liverpool waa loss, 2 waa win, 3 waa win, 4 waa win, 5 waa win, 10 waa loss, 6 waa win, 7 waa win, 8 waa win, 9 waa win, 10 waa win, 11 waa win, 12 waa win, 13 waa win, 14 waa win, 15 waa win, 16 waa win, 17 waa win, 18 waa win. Maxaa iga qasaarmaysa 2 koox oo kaliya aniga maxaa laiga rabay only inaan 2 koox bis ay badiso lacagteedana aan ku helo sidaas. Marka dhalinyaro badan dhahay arkay lacaga waa dhigana laakiin lacagtii anaga markaas rabin nama siinin almuhim. Marka 2 macnaha horta lacagtaas markii laisku daddaro oodiskeedu wuxuu ahaa at least 200 iyo 300 miyaa ma aqaanay maana hadda maxsuusta meelahaas aheyd laakiin markaa system beat aan ka dhigay oo dhahay 2 koox bisa ii badiso oodiskeedu wuxuu noqday 1.35 markii calculatorkaaga lasoo bax waxyaraa ku tusaa 1 dhibic waa 1.358 lagu dhuftay anina maxaa dhigtay waa $3 iyo bar waa 3.5 mujida waa sax waa lacagtii ani xaqa aan u lahaa uu isii sidaa ujeedaan waa $4.75 kuusoo baxs laakiin inta badan dhuruqyada ayaga buuxshay 4.76 uu isii sidaa ujeedaan. Marka waa xaqiiq waa sax 20 koox aniga waxaan dhahay 20 koox dhan uma baahni 2 koox kamid ah ha ii badiso lacagteedan uu isii. Marka haddaada fahamsanayn marka barnaamijkan horta xaqiiqa marka laga hadlo waa 100% waa win sababtoo ah suurtagal maa 20 koox inaad saadaaliso 2 koox kamid inay kuu badi weyso ama 3 koox kamid waa impossible waa wax macquul ahayn. Marka maxaa ku yidhahda barnaamijkan hala tijaabiyo tusaale marka waxyar idin sheega hadda bid sliibkan hoose ujeeda hadda aan ku dhafo doono 20 koox idinkaan idin tusaa tusaale waa mogtaad waxaa jira dadka qaar aan aqoonin sida loo saarto oo kale. Tusaale marka hadda meeshaan accumulatorka aad ku dhufanaysa system beat markaad rabto inaad ka dhigto hadda meeshaan 20 marka system beatkan ogaada 20 koox ka badan ma ka aqbalaayo. Dadka qaar waxay sameeyaan dad dhalinyaro badan dhahay aan arkay nagama yeelayo maxaa jiro wuxuu iskaaga yeelin waxay tahay 20 koox ka badan system beatku ma aqbalaayo midaas waa isla fahnay eventska waa 20 odiskan waa 163.37. marka accumulatorkan aad ku dhufanaysaa fanaxda sir soo fur system ku dhufo system waa ujeedaan waa hadda fiiri lacagtu isbedelaysaa ma fahamti lacagtu waa isbedelaysaa sifaan u fiir hadda maxaa arkeenay lacagta arkeena daata meeqeed bal aan ku soo celiyo accumulatorka waa $163.37 soomaa. Marka hadda aad bedelo system beat aad ka dhigo maxay noqotay 1 dhibic iyo maxaa ku jira 17 cents soo maaha laakiin meesha maxaa yaal marka bal ku dhufo bitzilib ku dhufto system beat wuxuu sheegaa
waa system bid waa laba koox 20-kan koox hadda aniga aan soo dalbaday laba koox kimida ha ii badiso marka $4 hadda waxa igu ku jirto $4 inta kale waa kala baxay lacag badan igu jirto waa kala baxay $4.76 meeqa noqotay $5.06 tusaale marka ninkii 100 gishto waxay noqonay 100 kaga gishti maba kaa yeelayo 100 okay system marka waa bedelayna wax yar aan ku tusaadana meeshaan waxaan ka dhigaa 3 ha ii badiso 3 muxuu marka 3 hadaan ka dhigo muxuu ka dhigay hal libic 31 3 marka ka dhigo oo 4 libic 76 cent aan galiyo maxaa u jeeda $6 marka $100 ma aqbala aan ku fiirino $100 ma qaalik only wuxuu aqbala wuxuu ogyahay 100% inay win tahay okay marka waxaan galshay $70 hadda u jeedid marka oo hubtid 20 koox saadeel 3 koox iima badan horta waa wax oo macquul ah logic loo fiirsho 20 kaas koox 3 koox inuu badis lahaa shaki iska dhaafada aniga 20 koox saadeelay 18 koox ay badis laba ay qasaartay marka system bit kasta soo shaqeeya $9 u jeeda meesha maxaa faa'iideysata $20 soo ma marka saan u shaqeeya waana sax waana anaan tijaabi wad u jeedaan marka waxaan rajaynaa inaad fahantay waxa su'aalo aad qabtaan please is sida wax u rabtaan comment igu soo qora la mid kale like siiyo ee maxaa ku jira barnaamijkana ii share garee wa maasantiin.